war ninka ilaahay in ku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo banaankiisa qudba dukanaya banaanka inta u fariistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanaya ninkaas ay islaamo sida la sheegay maanta maalin loo mashxarado maartii la soo dhaweeyo maaha waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee godoonka kaga baxaan waa reer buula burti waxaa la rabaa qabiil iyo jifo hoose wax ay tarayso soomaaliya ama ay kusoo kordhinaysa lama rabo maanta cadowgaas aad arkaysaan haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay islaam iyo wax lamid ay xiriir la leeyihiin war ninka ilaahay in ku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo banaankiisa qudba dukanaya banaanka inta u fariistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanaya ninkaas aa islaamo waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya waxaa ka dhacay afrirdood waa joognay aniga hadda ka hor 2016 waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaashad ay dileen wax leh adeer oo i dhaaf markaasuu xabad uu mariyay marka ninkaas waa gabadhii waa shahaadatay gabar yaroo 11 jira waa adeer oo i dhaafay leedahay ninkaas islaanimo laguma tilmaami karo walaalayaalo haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka reer tolkayn waxaan leeyahay ma jirto waqti dambe iyo waqti layska lumiyo iyo xunhunu hoos lama rabo dadkaas aad arkaysaan wax shaqo ay islaam ku leeyihiin ma laha weliba culimmada islaamku waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala dirir gaalo sababtoo a diintay fidnaynayaan ee been ka sheegayaan waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan marka waa mahadsan yihiin walaalaha reer jabuuti ee muddada dheer u dhabar adeegay ee magaaladan go-doonka ah nala joogay waxaa sidoo kale maaragtay aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo dadka deegaanka ee maaragtay muddada 3 bilood halganka ku jiray shalay haddii laga yimid maaragtay baladweyne iyo maxaas iyo muqukuri laga yimid oo buulo burde saaki ay joogto waxaan rajaynaynaa iyadoo iskaashanayaan reer hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa jallaqsi la xoreeyo jallaqsi ilaa iyo jowhar la xoreeyo oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go-doonka sida ay uga bixi kartana waa odayaasha inay hurmuudka noqdaan war nimankan lala diriraayo shabaabka la yidhaahdo waa niman maaragtay dhagartooda ay badan tahay waa daanyeer qofka dadka waxaa yaqaana beeraha ilaaliya daanyeerka markaad ilaalinayso beer ka dhowrta iyo doonfaarku waa kala duwan yihiin doonfaarka habeenkii uu socdaa markaad dhag siiso waa kaa tagaa mardaba kugu soo noqon maayo laakiin daanyeerta maalintii fiirisaa geedkaasay kaa fiirine raarta saaran tahay waa kuuma imaanayo markaad raarta ka degto tiraa waysa qaaday wax cunaa tiraahdo jag waa joogaa waxuu kaa dafaa waa ordaa marka nimankan waa sidaas waxaa la rabaa marka dadka inay feejignaydaan oo la qaato oo dhammaantood balala diriro maanta reer maaragtay bari iyo reer quraxsan iyo reer galbeed iyo reer ma joogto waxaa la rabaa qof kasta oo soomaaliyeed oo deegaankan joogo inuu qorigiisa qaato oo uu ka qayb qaato halgankaas annagana waxaan u nimid inaan hawshaas ka qayb qaadanno dhiirigelinno waxaa jira xildhibaano toddobaadkan imaanaya oo issoo daba socda oo dhammaantoodba maaragtay diyaar u ah inay deegaankii dadkii dhiirigeliyaan maaragtay xoog iyo xandhaba keenaan laga shaqeeyo anid garab taagan annagana annaga maaragtay xildhibaanaha naga soo horreeyey way mahadsan yihiin annagana kuwo kale naga daba imaan doono marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen aan ka wada shaqeyno sidii deegaankan iyo dadkan maaragtay cadowgaas oo looga dulqaadi lahaa qof kasta oo maanta ay wax ku jireenna waa in laga wacyigeliyaa dadkaas qofkii u toog haaya wax ay faa'iidaynayaan iyo waxay ummaddan ku tari doonaan ma jirto markaan intaas uga baxo arrinta socdaalkeenna iyo arrimaheenna aniga magaaladan magaaladeedii waayo magaaladii aan maaragtay meeshaana laygu guday meeshaanan qur-aanka 104 ku bartay meeshaanan iskuulkii dugsiga hoose uga baxay waxaan u aqaanaa geedgeed iyo maaragtay ma hinin dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay muddo dheer aanan magaaladan imaanin ay arkin oo ii haystaa nin maaragtay ama reer jowhar ama reer xamar laakiin aniga magaaladan magaaladeedii waaye marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dadkii deegaanka ay qayb ka qaataan weliba waxaan rabaa dadka deegaanada maaragtay galbeedka ee degmada buulo barde degan ilaa iyo maaragtay dhulkaas buurweyn inay istaagaan oo qof walba maanta uu qorigiisa qaato cadowgaasna la iska saaro cadowgaas maanta uu jaban yahay ha la daba kaco nimankaas aan meel ku ogaano ilaahay idinkiisna waa baxayaan waqtigooda dhammaaday aad iyo aada u mahadsantihiin.